dadkii saadiso deere baahide ayaga dadaalo dabar daaqadii shabane isku duubniba hawl dayacan lagu daweeyay umad yahay duruus iyo cilmigu waa dixaan gurin waa ilays tuluntii jahliga lagaga dooga umad yahay diintii shariicada bartoo duuga magac reeba ha ku dayan saqraanta sadle iyo dooxa ku wajooga ninkii gabayaga wuxuu yiri hadaan guriga sees adag salka hoose loo dhigin dabaylaha sabeeya si yar bay u ridayaan sabigiyo dhallaankana haddaan diinta lagu sugin way simbirxoodaan muqabojiyo tacliim baan weelkaaga dhigay ammaan ducayo abal ammaan ducayo abal adaahooyo iskale adaan rabbi ku baryaa indhaha nuurkooda iyo hooyoy waan ducaynayaa ardayay waalidiin ducaynayaa ardayay waxaan idiin sheegayaa laba tacab baa idingalay tacabkii waalidiinta iyo tacabkii macallimiinta waxaa la aasaasay labadii kun sanad dugsiyeedka labadii kun iyo kow ayaa la bilaabay marka la eego Hargeysa ama qaybaha Soomaaliland marka la eego waa iskuulkii private-ka ah ee ugu horreeyey من السيدان الرسيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد مناسبة واحد من لغة أبال مريني يارديدي كلمة هريك كشي فصلده ككومي هي سكول كوم القرآن isla markaana iskuulku ku shaacinayay inuu arday cusub qaadanayo ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxana munaasabadan soo gaasimay maamulka iyo macallimiinta iskuulada Umul Qur'aan waxana qoreen halkaas ka hadlay maamulaha guud ee iskuulada Umul Qur'aan Maxamed Yuusuf oo ka waramay ujeedada munaasabadan anta sidii ay maamulayaashii macallimiintu ku sameeyeen sheegeen waxa weeyaan inaynu sanad dugsiyeedka cusub insha Allah furitaankiisa ay noqoto 2024-2025 iyo ardayda kaalmaha hore gashay in la siiyo abaalmarintoodii halkan ujeedada xaflada inaan qabannay ama ujeedada iskuulada loo furay xafladuhu loo qabtaa ama waxbarashadu waxa weeyaan waxbarasho iyo barbaarin tacliin iyo tarbiyad tacliinta iyo tarbiyaduna way kala horeeyaan oo waxa la yiraahdaa tarbiyatu awla min at-ta'lim tarbiyada ayaa ka horeysa tacliinta marka tarbiyad la helo ayay tacliintuna imanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay markuu soo diray in badan buu ka shaqaynayay tarbiyada intaan awaamirta la bilaabin salaada iyo soon iyo xaj intaan la bilaabin waxaa horeysay tarbiyada horeysay tarbiyadu markay hagaagto ayay wax waliba hagaagay tacliintuna imanaysaa haddaba tarbiyadu si ay noogu hagaagto marka koowaad waxaa laga maarmaana qofka isagu wax tarbiyadaynaya ee waalida amaba macallina ayaa marka hore qofka isagu wax tarbiyadeynaya inuu isagu laftiisa tarbiyadeysan yahay qof waliba wuxuu ahaa ayuu wax ka bixiyaa waxa la faaqidu shay la yucdii qof aan waxba hayn waxba bixiyo qofka hadduuna isagu tarbiyadiisu aanay isagu fiicnayn ardayda tarbiyadoodana ma wanaajinayo marka tarbiyadu waa inay marka horeysa waalidka iyo macallinku waa inay iyagu marka hore toosan yihiin innagana ilaahay subxaanahu wa tacaala islaam ahaan wuxuu nagu adoonsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu raacno ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala laqad kaana lakum fii rasuuliillaahi uswatun xasana rasuulka ilaahay waxa idinku sugan ku deesho wanaagsan nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu ina amray isagana inaynu ku dayno wuxuu yihi quduu canii manaasikakum furitaan ah oo aanu ku furayno dugsiyada Umul Qur'aan xafladana waxay noo daaran tahay kow waa furitaan laba waa abaalmarinta ardayda kaalmaha ka galay fasalladooda waxaa ku xiga in dugsigu yahay dugsi qaadanaya arday cusub oo sanad dugsiyeedka ah qodobadaas uu daaray markaas an abi hurayra radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا الى يلتمس به علما سهل الله له طريقا الى الجنه
لنهاي هبقات هنا قروحي وناك قسان دير نهاي هبلها مركان هو نهاي حجاب هيبة شرفتين هو إركينون هاي سنة إنان هاي هاي نقو هريره قاوناه هي وين أقول صان أرالو شغيو هوين كدون كشيرة هبل هرير القرآن هي بدر بسي إيو أخلاق هذيو حشود آيي كجهر ومرن بوغي قلي بسيتا وشاها نولشان سحا وحيتا عبلي وقابو ديبان كقلي را قمنين عبان را نولشاقي مها وصلح هنقن هوي هوي هنقن غير كي كهاري هنقن شرفتي سقوة هنقن قسل ملك يل شحات كان غير أون تعليني قابو هنكي هذا نفتقيب لبحي نيتك قبوتيو تعليم بانويلكا غديغي أمان دعيو أبل أمان دعيو أبل هذا هو يو إسكالي هذا ربي كوبر يا إنده نور كوذا إيو هو يو واندعينا يا مامولي يوم علم دعانه بينا يا الله بريا شيدا وعسون بيرها تشندا هل كيدن تنو أهي أيي نو دور بيدن أيي نو دور بيدن كي قلن تبي سي اسكول كان ومسولين ووين أو دانكستا حاجة مسولية دا سراكيل سسرابا كتستا حاجة سميال باتشوغا معلمين توقف ربضان باتشوغا اسكول كان واردردي كي قلن تبي اسال كبلا عبابا een waxaan laga dareemi karaa ama laga dhahan karaa marka aad eegto hagaag tarbiyada ay soo qaateen waxa jooga macallimiin haga diinta ku wanaagsan tarbiyada ku wanaagsan ee laba qaato macallin aan hawlaha mid ku wanaagsanayn aan aniga ku hadlaya afka waalidka ee dugsiga umul quraan waxaan la dareenahay maanta dhalinyarta ama ardayda daayarta ee wax baranaysa ee sida wanaagsan ee diinta iyo akhlaaqdu ka muuqato dugsigu uu soo tarbiyeeyay aniga gaar ahaan saddex caruur ay dhigtay iskuulka ee iskuulka intii ay dhiganayeenna de iskuulka waanu mahadinay waa iskuul qiimo badan oo ardayda aad arkaysa inay ka war hayaan ku dadaalayaan dhammaan hawlaha ay wadaan iskuulka umul quraan waxaan leeyahay ilaahay ha ugu bedelo khayr iyo bashbash iyo barankan caddaynayaan anigu markhaati ka noqon lahaa ama markhaatiba ka ahayba labada macallin ee ardayda gacanta ku haya ee midna guriga hooy ay hooyada tahay iyo aabbahaba markaan ku daro inkastuu geed sarawaab yahay aabbu iyo kan garoonka ku haya in tacab badan halkaa la geliyey baa ka muuqata tacab badan in la geliyey ayaa halkaa ka muuqata odhaaha iyo wax la yidhaahdo iyo wax laga sheego uma sii baahnaba sidaasaa ku filan anigaygan iska aan markaan iska hadlo shan baa waxay dhigtaa shanta qof ee waxay dhigtaa ilaa intii aan hore iyo imika isku mid maaha intii aan soo jeedsaday ee aan dacwada ka shaqeeyay khuruushka baxay ee aan soo jeeda noqday iyo markaan gidaarada fadhiyo isku mid maahayn maanta caruurtii waan ka warhayaa aniga islaantii maanta waan ka warhaynaa caruurta tacliinteedu way kortay kor bay u baxday waxbay baratay waayo caruur laga warhayay noqotay waxaynu ku tabcanaana waa ubaxaa quruxdooda iyo qiimahooda arkaysaan marka waxaan leeyahay hadalka waxba aanan dheereen inayga raalli ahaado waxaynu ku tabcanaa waa geedka haddaynu toosino oo aynu maanta qallooca ka ilaalino oo aynu biyaha u baaqbaaqno oo aynu rimagaraansa wixii dhib keenaya ka ilaalino sidii caruurtii halkaa qur-aanka ka akhriyaysay ee tafsiirka akhriyaysay luuqadaha ku hadlaysay iyay noqonayaan waanaynu ducaynaynaa kiisaa dhisoo dayro baahide ayagaa dadaalo dabara daaqadii jabane
iskuduubni baa hawl dayacan lagu daweeyaaye umad yahay duruustii cilmigu waa dixaan gurin waa ilays tuluuntii jahliga lagaga dooga umad yahay diintii shariicada bartoo duuga magac reeba ha ku dayan sakhraan daasad leh iyo dooxa kuwa jooga ha ku dayan ibliis tawriya iyo dabiyo reer laawe isku daya inaad noqoto diric dunidu maamuusto diintii shariicada bartoo duuga magac reeba.